maamulka degmada xudur ee gobolka Bakool ayaa amaro ku soo rogay aroosyada ka dhaca gudaha degmada xudur ee gobolkaasi Bakool, kaasi oo uu sheegay in aan aroosyada lagu arki karin wax ka badan 3 baabuur, wixii ka badnaadana ay keenayaan amni xumo. Gudoomiye Maxamed Macalin oo shir jaraa'id ku qabtay degmada xudur ayaa sheegay in kaliya loo ogol yahay aroosyada in ay wareejiyaan 3 baabuur oo laftigooda uu sheegay in laga diiwaangeliyo xafiiska degmada, waxaana intaasi uu raaciyey in laamaha amniga ay amar u qabaan in ay xabsiga dhigaan wixii ka badan 3 baabuur oo aroosyada loogu talagalay in ay wareejiyaan. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday in aroosyada xabad aan laga ridi karin haddii ay dhacdo, laamaha amniga ay amar u qabaan in ay xiraan arooska iyo aroosada oo aysan geli doonin wax aroos ah. Waa sida hadalka uu dhigay: waqtidan dambe way habadatay dhibaatooyin badan oo nabadgelyo humusheena oo ku madalta hata kormadii oo barnaamijyadaas aroos la soo beeleeray, aroos way baan ka talagalnay maamul iyo dhammaan liin ka talagalay in 3 baabuur ku badan maanaa aroos liin ku wareejin. Barnaamijku isaga ahi runtii waqtidan dambe way baa arkaanay ani gaabdaro badan dire arooskii daba dareeraan oo bajaadooyin iyo mootooyin fara badan daba dareeraan baabuurka. 8 baabuur liinka talagalay, horey liinka talagalay baabuurkii ku zaayide mase mootadii ku zaayide laama amniga way baa ka amarnay ani laha qobada 8 baabuur liilis garay baabuur hebel iyo baabuur hebel yaa arooskaas wareejiye ogaaw buluuska la ka diiwaangeliyey marka hore baabuur diiwaankaasan galnaynan arooskan wareeji karan. Baabuurkii aroos wareejiyey diiwaan galnayn la arkay dembiilo waaye baabuurkaas iyo daraawl shay harag waaye. Mootadii daba dareeraas uun aragna mase bajaatii daba dareera uun aragna laama amniga way amarka gabaana ani mootadaas mase ngaayna bajaataas ku badan lihire ganaha la dhowo ganaha la dhowo baabuurkii oon ito moota lininka talagalne arooskaas lininka talagalne 8 baabuur haddii mootali ku wareejiya qofka 8 mooti lin ogoli haddii bajaad lay lagaa 8 bajaad aa ogolna haddii baaruun lagaa 8 lin ogoli wal ku baasin lankil kariga dembiilo waaye ogeysiiska soo fadaane ani qaata magaalada waan dhangeliida hata qof ma haysana saaduun hata hadanaan walaay ku dambooy way waa mi ogoliini ani maanaa arooskaas baabuurtaas liiska daba keow bajaayaas daba dareeraan mi ogoliini may kale mamnuuc aha aroos habadli ka gemi karo ma leh arooskii habadli ka gema halhabba baa la ka dhigo arooskii habadli ka gema laama amniga iyo dhammaan maamulka way go-aan ka deeray ani arooska isiga qofka aroosada iyo ito arooska lamadiyo anti arooskaasan galna ballan waaye arrintii. Zakariya Xuseen Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.